السلام عليكم خياري كلنتو وناكسن هل كان وهنو لا تو انيغونا وايان حسين عبدي ما انت وحان كسو دخليا غودها غوري وين او كميدا غريها او عصريسن اي لغا ديسيو مغالده نيروبي خارونتو ودنكا كينيا غوريان اسمهان وخا ليرادا الكوثر وخا كيا لحافده باكلان وخا ديسيا او مامولكا حدا غانتا كو هيا عبد العزيز احمد جامع عبد العزيز ايا نو شرحي دونا وخا كو كوبيه غوريغان اي ددك لوغو تلاغلاي اني دغان daasis aadan ugu faraxsanahay inaad igu casuunto gudaha xarunta guriga ee dhismahan ajeebka ah ee ku yaala magaalada Nairobi waxa muhiim ah marka inaan bal ka bilowno dhismahan muxuu kaga duwan yahay dhismayaasha kale ee laga dhisi jiray Nairobi ee bismillaahir rahmaanir rahiim ee ayaan la aad u maasantahay iyo baahda maaragtay kuu xiran ee gurigan wuxuu ka uga duwan yahay guriga kale waxa waaye waxyaabo badan uusan lahayn guryaha kale aysan lahayn ayuu leeyahay gurigan si casri ayaa loo dhisay waxa cabirka dhulku leeyahay waa 0.6 acre 0.3 ayaa la dhisay 0.3-na waa la dhaafay dhul la dhaafay waaye dhul aada u weyn oo loogu talagalay playgroundyo iyo maaragtay darjiinooyin iyo waxyaabo fara badan oo dadka oo guriga banaankiisa ku yaala marka cabirka ugu ku fadhiyo mid leega lagu talagalay inuu ku neefsado haa waa lagu talagalay marka dhul aad u weyn ayaan ka tagnay oo dadka ka naga horeeyay aysan ka tagin taas waa number 1 waxa kale oo guryaha kale uga duwan yahay waxa waaye waxa uu leeyahay laba dabaq oo u sareysa oo amenities asaga ah oo ka kooban gym, swimming pool, sauna and steam iyo open terrace meel oo maaragtay ayadana dejinooyin kore oo maaragtay la fariisa karo waxaa kale oo siyaadaha uu leeyahay hall weyn oo meetinada lagu samaysa karo iyo xafladaha ayuu isagana leeyahay waxyaabahaasoo kale dhan ayuu uga duwan yahay waxyaabihii guryihii hore waay meeqa guryuhu ka kooban yahay marka dhismahan markaad fiiriso waa meeqa dabaq meeqa guryan ku yaala dhismahan wuxuu ka kooban yahay 18 dabaq wuxuuna ka kooban yahay 15 guri ayuu ka kooban yahay oo laba nooc ah guryo aad u waaweyn oo loogu talagalay dadka maaragtay oo faamiliyaasha waaweyn ah oo dublikisya ah sida hadda kan aan ku dhex jirno oo kale guriga istul saaran oo hoosna fadhigii iyo jikadii iyo yihiin korna ay hurdadii tahay kaasa dublikis la dhahaa waa penthouse dublikis waaye wuxuu ka kooban yahay kaasi 3 fadhi oo aad u waaweyn iyo 5 qol oo jiif ah iyo qolkii DSQ-gi ayuu ka kooban yahay gabadha shaqaalaha loogu talagalay haa shaqaalaha loogu talagalay kan labaadna oo wuxuu ka kooban yahay 4 qol oo all in suit ah oo musqulahoodii leh iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha oo DSQ-ga marka gurigan family ballaran loogu talagalay siisaba waa 5 qol iyo 4 qol waa 5 qol iyo 4 qol waa family ballaran waay marka labada nooc family-ga duu yar yahay 4 qol duu weyn yahay 5 qol waay maxaa adeega marka aad sheegtay hadda ay haystaan oo kale dabaasha iyo waxyaabaha la xiriira kala ugu talagashay guriga ka baxsan qofka guriga degana xaq u leh cid kale ma isticmaalayso maya dad kale ma isticmaalo dadka gurigu degan ayaa xaq u leh ayaa iska leh wixii swimming pool, gym, sauna, steam all of them waxa xaq u leh dadka guriga degan ayaa xaq u leh guryahan marka noocaan ah maxaa guryaha kale Soomaalidu uga duwantay markay timaado square meterka qofka laga iibiyo dhulka laga dhiso ayaan la aad u maasan tahay wuxuu uga duwan yahay gurigaani waxa waaye dublikiska 412 square meter ayuu maaragtay ka kooban yahay oo net ah ayuu ka kooban yahay waa guri aad u weyn oo maaragtay waa dareemi kartay 412 square meter barxada aad aragtay iyo waxaad aragtay uu leeyahay marka kan kalena wuxuu ka kooban yahay 400 iyo 67 square meter ayuu ka kooban yahay maxaa guryahaas ugu weynaysan marka loo fiiriyo guryaha kale ee Soomaalida cabirka qolal unbaa la tiriyaa 5 qol iyo 6 qol baa laga hadlaa ama 4 qol ayaa la yiraahdaa laakiin guri intaas cabir intaa lee ku fadhiya lama sheego
waxaan u waaweynaynay Soomaalida family-ga Soomaalideena waa dad aad u waaweyn ama dad aad u badan marka waxaan ugu talagalnay meel inuu ku dheeldheelaan guri gudihiisa iyo barxada waaweyn ayaan ugu talagalnay marka waa runta waa guriga aad u waaweyn waaye marka suuqa marka laga hadlo kulliiba gurigan dhismihiisa iyo qaabkan naqshadiisa iyo muxuu kaga duwan yahay waxa Soomaalidu kale ay dhisaan أنا أقول لك أن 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 أنا أقول لك kambena weyn oo turki ah asagona oo dhowr iyo 40 sano dhisay guriyo ayaan u dhiibnay marka quality ahaan iyo maareeytay in fikirki lagu dhisay ayaa aad uga duwan kuwa kale wax lagu dhiso marka shopping mall iyo meelaha marka lagu qurxinayo waa leh fataasna waa noel waa leh waxa kale oo siyaadaha uu leeyahay oo symbolada iyo amenities ka baxsan كافيتيريا يوحو لي هي ميل او ماركتي سوبر ماركت يوحو لي صالون او دومرك لو قرحنا اي اما المهتم على لوغ جراي ايضا هو غير يس marka dadka guriga gadanaya waxa ku darsan kara hadduu rabo inuu iibsado adeegyadaas kale dhismiyasha kale oo dhismiyasha kale iibsan kara ha iibsan kara ha si saloonka iyo kafeteriyada iyo kafeteriyada iyo سوبر ماركت كيس way maxaa islaada abd al-aziz marka qiimaha guriyasha kale marka u fiiriso wadanka kenya ee gurigina ma ka qaalisan yahay ma ka raqiisan yahay maxaad ku qiimeyn lahayd dhismayaasha kale ee iyo gurigan waa totally different way hadii square meter ahaan loo fiirsho gurigan waa ka raqiisan yahay guriyaha kale laakiin hadii qolo loo fiirsho la yiraahdo guri waa 4 qol ee oo square meter la fiirinaynin waa different way iyo quality gurigan quality-na waa leeyahay cabir ahaan waa guri cabirkiisu weyn yahay kuwa kale laakiin guriyo yaryar oo maaragtay waaye marka waxba kama qaalisna haddii cabir ahaan loo fiisho waa almost the same way kulliiba qofka danaynaya qiimaha iyo kula soo xiriiri doona laakiin haddaan rabo gurigan inaan gato maxaad igu qancin lahayd abd al-aziz sidii ibn lahayd maxaad ii sheegi lahayd gurigan gurigaan asaaba ku qanaynaya ba saaska ka galay uma baahna ma maragtay in anigu kula hadlo asaaba kula hadlay guriga saad arkaysid ba aad arki doonto jikadiisa iyo markaad aragtay intee la agtahay qaybtan oo maragtay dining-ka fadhiyada markaad aragtid iyo material-ka la galshay kulli dibadda wada ah iyo master jiifka master ka iyo balcony yasha waxyaabaha uu leeyahay asaga iska gaagalay bar ii googleysa marka qofkii yiraahdo gurigan waan rabaa in la googlo naqshadan oo kale marka aragto guriga qaybta ay googasheen waxa ka shaqeeya dad cajiib ah oo aad u yaqaano mutaqaana sida loo qurxiyo guriga marka googasho ma la socotaa balse waa qofka u baahan waa ku weydiisan kara qofkii u baahan googasho nooc uu rabaa u sameeyayna ayadana waa ay ku jirtaa ayadan wax dheeri ah waay qofku yiraahdaa waxaan u baahanahay noocaas kalarkaas aan ka rabaa guriga inuu noqdo waa loo sameynaa ayadana laakiin extra cost waayes jikada maxay kaga casrisantahay jikooyinka kale waxay kaga casrisantahay jikada waa latest jikooyinka ah kulligeedna waa made in Turkey waaye marka way ka casrisantahay jika quality leh oo maarata fiijirada ku jira oo dhan ay yihiin fiijiro quality la waa jikada kaliya ha qiimo badan ku kacay marka loo fiiriyo guriga jikada waxa waaye waa jika high end ah waaye oo very expensive ah iyo wardrobe-yada oo dhan qolalka oo dhan armaajooyinka ku jira oo all of them waxa waaye waa high end quality waaye marka qofkii 10 sano 20 sano waa isticmaali karaa alaabtaas wax ka jabaya maaha wax ka jabaya ma wax quality-goodu oo waxa waaye European standard waaye waxa insurance ma la socdo marka alaabtaas oo kale dhismaha marka laga yimaado guriga waxaad gelisay oo jikada iyo suulida iyo qalab waqti aad ugu talagasheen inay waari karto aad ogtihiin
een sida arkaysidba een quality-ga aan gelinay ayaaba ku tusinayaaba in in maaragtay jikadaas iyo musqulaha iyo waxyaabaha soo dhan iyo tiling-ka iyo finishing-ka oo dhan waa very high end way wax wadankaana ma aha waxa way kulli waa turkiga waa turki waa adoo maasan Cabdi Axiis waa kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ee dawdiyal barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalnay inaan idin ku soo bandhigno gurigan daarta Al-Kawthar ee ku taala xaafada Backland waxaad ku doorteen xaafadan ka dhistaan Cabdi Axiis xaafadan marka laga hadlo inaad gurigan ka dhistaan ay aad meesha ku yaalo agaarku ku yaalo maxaa u dhaw qadamaad kale oo laga heli kara ama adeegyo kale oo xaafadan ku yaalo maxaa ku doorteen location ahaan waxaan ku dooranay waxa waaye een gurigan horta waxa ku dhagan oo uu ku yaala xaafada Backland la yiraahdo qaybta dhinaca oo Westland xigta ayuu ku yaala wuxuu ku dhagan yahay Avenue Hospital een waxa uu u dhaxeeya een almost saddex isbitaal oo waaweyn Avenue Hospital MB Shah Hospital iyo Aga Khan Hospital een iskuulaadkana waxa ku dhagan ilaa saddex iskuul oo aad u waaweyn ayagana oo ay ka mid yihiin Aga Khan Hospital iyo Ashwal iyo een iskuul kale oo Bayina la dhaho asagana een waxa magaalada uu jira een townka CBD ga 3 minutes 3 to 5 minutes isli also waxa way 3 to 5 minutes airport-ka waxa loo soconaa 15 daqiiqo asagana airport-ka 15 daqiiqo uu jira marka location ahaan waa aad u maaragtay meel ku fiican waaye moolash iyo dhan uu dhow yahay Westgate waxa uu jiraa asaga waa een ilaa 15 daqiiqo oo socod ah waaye lug ah een wuxuu kale ku dhagan yahay asna u dhow Sari Center oo fala ku dhagan yahay oo u dhow een waxa ka soo horjeeda asagana hortiisa masajid hadda la wadaa ismihiisa masajidka weyn oo asagana waa loo lugaynaa oo Backland marka waa location ahaay waxa waaye een maaragtay waa meel ku habboon yes guriga waa la iibsadaa tirinta badan wax yar haray iibka marka inta hartay se loo soo xiriir karaa ilaa haddana maxaa la iibsadaa nala wadaagi kartaa inta guriga saad arkaysi structure ahaan uu dhamaaday hadda waxa ku socda waa finishing-kii een oo hadda door floor aan finishing gareynay een waxa u dhiman waa door bilood guriga in la soo dego een guriga almost 70% way gadantay wax yar aan dhiman een waxaan lagala soo xariiri karaa xafiiska oo shirkadu ay leedahay oo Southern Sahel een real estate oo ku taala een daartan weyn la yiraahdo TRV center een 8th floor Southern Sahel real estate company halkaas lagala soo xariiri karaa iyo taleefannada shaashada ku qoran ayaa lagala soo xiriiri karaa waxaan ku dari lahaa dhismo kale ayaa socda oo la yiraahdo Alras Alras ku yaala Isli oo guri affordable ah oo qiimihiisu aad u jaban yahay meel fiicanna ku yaala wadadan wuxuu ku yaala Juja Road ayuu saaran yahay waa guri si heer sare loo sameeyay ku yaala laba jid haysta laba fiyu ayuu haysta aad iyo aad u mahadsantahay Cabdi Axiis Jaamac iyo ha ama Cabdi Axiis Axmed Jaamac oo aan ku wareysanay barnaamijkan waa ku mahadsantahay daawashada barnaamijkan cid danaynaysa waxay kala xiriir kartaa taleefannada hoos ku qoran hadduu Allah wada loo golaado waya la Xuseen Cabdi baad aan noqoto ku dhaafay sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh